walaashii si waliisa way ogolaadeen alxamdulillah intaas kadib waxaynu shubnay dhaqaalihii. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wani salaamayna daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan nalada dugabdiga farxadtidii mataanaha iyo maansan waxaan ku daba jirnaa shaqadii nala soo idnaa dhinacyo wasacdi baafu alxamdulillah rabbil caalamiin. Hadda waxaan joognaa isbitaalka ibrahma oo xarunta iskale waa saa shalay idin kugu sheegnay muuqaalkeedi hore meelna waxaa waaye dadka baa jooga, meelna waa isbitaalkii oo lagu baaraya dadka xaaladooda. Waxaa la joognaa doctor cabdullaahi raxmed aljaabir oo khaabilsan neerfaha iyo dhimarka, bal waxaan weydiin doonaa xaaladda sidee tahay iyo sidoo dadka lagula macaamilaa. Sidoo kale bayan bal waraaqadan warqadan saad ugu jeedaan waa warqadii lacag qabashada aweys cali baafo. Runtii aan isku idmannay in aweys cali baafo la dejiyo. Aweys cali baafo shalay waxaa la saaray, qur-aana la saaray, 104 culimaa saartay. Intaas kadib xalay hurdo fiican oo hurday saakay markaan u tagnay damaanadii iyo reerkii iyo meeshii markaan geynay. Waad ogtihiin qofka dad buu dhashay, dad buu leeyahay, dadkiisu runtii inay ku qanacsan yihiin, inay ku qanacsanyihin wax walba soomaalida wax walba laga fishtaa. Markaa qof meel geynaysidna su-aalo badanaa lagu weydinaa. Waxaan ugu leeyay horta kow, ninkaan maxaa isku tihiin, maxaa keentay su-aalihiina la weydiiyey. Alxamdulilahi ilaah wuu noo fududay. Aweys cali baafo ciddiisi waxay ahaayeen cid iska tabar yar oo da-du iyo tabartu ciishay. Walaashiisa iyo waalihiisa way ogolaadeen alxamdulilah. Intaas kadib waxaynu shubnay dhaqaalihii shalay aan shubnay ayaan maanta waxaa imaanay qeybtii xarunta. Shalay muuqaalka ay ku sheegnay xaruntu inay tahay xarun weyn oo runtii qeyb dhakhaatiira leedahay. Dhakhtarkii dhimarka dada ujeedaan oo aan xafiiskiisa fadhinno meeshii ishaada qabato unkaa loona sameyno meesha anaga horta kulmay. Ani ahaan qof aan keenay hadda ka hor, sababta u maal waxay tahay meesha horta wax keliya ani aan ku doorto waxaa waaye clean place, waa meel nadaafad leh waaye, meel haddii marba nadaafadeeda fiican tahay, waa meel hagaagsan oo fiican. Macalimiinta joogaanna macalimiin dhallinyaraa dadka waxbaraaya. Aweys waxaa dhacday saakee markaan u tagnay in uuna dhahay niyo annaga ani meesha anugu ka baxay mabaxaaslahaa markaa aragtid wuu kula dagaalaa maxaa meesha ii keenta ku dhaa, laakiin markuu na arkay wuxuu dhaa bisu aniga aweys. Wax kale oo dhaa waxay ahayd hurdada aan xalay hurday weliga inuu hurdi nolosheeda hurdadaas hurdin hal habeenna waaye. Sidee noqon kartaa dhowr bil iyo dhowr sano hadduu ku jiro marka bal doctorkaaga soo dhowo aweys cali baafo waxaa fiirsatid saas weye. Sidaa u sheegteen wey xaruntu ibrahma xarumo badan bay leedahay. Aweysa meeshkii geeyo xarumaha dhalcelinta ah, sidoo kale halkaan hadaa joogtaanna waa isbitaalkii waxaa waay isbitaalku markaa jif baa socod labada waa leeyahay sheebaarkii farmasigii wax walba. Waxaanu qaabilnana waxa weeye xarunada neerfaha dadka neerfaha ka cabanaya waxyaabaha la xidhiira kajilan iyo sidoo kale maaragtay dumarka waalida. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo dumar qaba oo xarumaha dib uraxma la keenay. Xarunta xagga oo dhalinta iyo isbitaalka xiriir joogtaa waxa dhahay qofka marka qur-aanka lagu akhriyo maaragtay waxwaasa. Waxaa jira marka xaalado qaar oo qofka maskaxiyan uu jiran yahay oo ruuxiyan usuu jirnay manaa jin iyo waxyaaba lamida shaqabina, lakin qofku caadi maskaxda uga jirtan yahay. Marka dadka noocaas u kalaana maaragtay isbitaalka la keenaa waa la daaweeyaa. Dad badan oo silsilada ku xirnaa xarunta la keenay oo qeyb qur-aan lagu daaweeyey iyo qeyb maaragtay qur-aankii daawadaan caadiga usuqaray. Muddo kadib dadku waxaan ku guuleysanaa in qofka lugahiisa lagu istaajiyo, qofku soo u shaqaysto maaragtay bulshadii ka mid noqdo una noqdo markaa xubin wax soo saar loo maaragtay wax lagu aamini karo. Tora intaan kaa dhexgal xarunta ani horta maanta waxaan kusoo arkay waxyaabo la yaab leh. Waxaa jirtay mid ka mid ah dhallinyaradii meesha la keenay, waalidkiisa keeneen, wuxuu ku jiray muddo sanad iyo laba bilood uu ku jiray, wuu ka baxay dalka dibadiisu aaday, jaamacaddii soo bartay, jaamacaddii soo dhameeyey. Hadda waxaa dhacay inuu nahay soom baa dhiman, waxaan rabaa qur-aankii inaan dib xafid u noqdo boorsadiisii iyo wixii sababto aanbaaanahay maxaa soo doontan meesha ka baxdeen. Wuxuu dhaa qur-aankii aan rabaa inaan barto magaalada maadaama aa imaaday
اصحابتي رضلكم وحيا بلغنا تقدر تيدا بشان كفايد بشان افرت بالزوز عطينا ميشي جو خرايكي افرت كدي فصلي واحد عندنا مالان عن نظر مركا واحد لو فرحو ماشي وحيا بها وناك بضن عبو عركا وحيتنا خراع كنتي وحوا وحا خراع وفول اخو انتي قف بلباء وميشا كما لو جعل سمايو أنا حتى أولا صباح كستر ما أريد بفو صوب أخر وراح صار عن لا مركو حوا مش ميل ونعكس وعي كنتي أويس مغلق كيس مركو أنا أقول الله هذا صحيح وهل هذا بالأكل وكجرو قرآن على ساري وهو إيش يعني إن معلم كي يدك كم إيش إسفل مين وصل مين شان بحدي حتى عاد حتى صباح إنه سنة راعي وكنا جهرايو مركا دي برحمة وها الله يبارينا إن أي سيد بلاشو dad kana daawanayna hadii ay jiraan dad ee dibay ama dad oo inta badan la kadi way hawa mesh tijinis way qofka meelaha kale ka dadku wala garaaca November kana shaashada saari doona dadku wala garaaca dadku wala jirid wala jirid laakiin meeshan garaac ma jirto qofka quraanka kalaam ilaaha lagu akhrina qofka asaaba dibay tamam tan allah ha nuujiyo mid kale awis hal baafo maamulka meesha waxay aqtareen ama ba ee sheegay in aways ilaa uu ka qor badnaado uu ka wanaagsanaado in muuqaal laga duwayo anagana waa ku qanacsanahay marka way soo dhamaatay aways albaafu intamal geeyaan saas leh injire alxamdulillah rabbil caalamiin ilaaha ugu gargaaray adinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad usoo duceysaan aways oo faatixada usoo akhrisaan alxamdulillah ilaahay meesha maanta uu joogo asigoo ka qorax badan oo ka wanaagsan oo ka caafimaad qabo inuu alla banaanka ku soo bixida wabaasata ismaaciilo shaqo markii la qabanayo dhibaato badan ay dadka kala kulmaan sitore annagu waxaan aan qabanaynaa ma kuna la garanayna qof bil aadina laakiin alla dartiisa u qabanaynaa aniga iyo jamuuni iyo abahaa iyo ismaaciilo isku tagnay oo go'aan sannay wixii kharashka baxa inaan dhiibno dad qaar u jeeday saan way kan wadahay adeer anagu waxa aan sameynayno cid alla u sameynay cid aan kaga tuubtamayna ma lahan awaysna anagoo nala dhashtay meesha aan keenayna waa meel nafsadeena aan ku aaminaynahay hadduu ilaahay kala noqdo waxaa joogo dhakhtarkaana joogo oo runtii aad ugu fiican dhanka maskixiyan kelii ma ahan daawo xitaa la talin hataa haddii aad u baahan tahay oo maskaxda ay dhibaato ku haysto xala yaaba qofka markuu arin problem sheegto kale dhib uu sheegto kale in dhakhaatiirta qaar inaan ahayd cirbada hurdada lagu duro laakiin dhakhtarkan wuxuu ka duwan yahay dhakhtarka kale kuwa horta markaad la kulanto wuxuu qiimeynaa xaaladaada qofka markuu xanuunsan yahay marxaladoo maraa heerka uu marayo qofka markuu ku imaadaan waa dareemaya qofka yacni haddii shaqadii aad adiga taqaanin waa dareemaysaa qofka markaas marxalada uu ku jiro hadda kistiira aan fadhiyey dhakhtarku runtii qofku wuxuu ku daaweeyey keliya inuu dhahay hadal sheegay uu ogaaday in yacni qofkan uu hayo problem family oo stress hayo isla fikirayo buuq ku furan yahay keliya uu sheegay inuu isdejiyo uusan niyadiis raacin waa waxyaabaha qaar wax daawana looma qorin meelaha qaar markaa warxadnaana lagu sago dacaan kebel kiiga marka aad aan ku faraxsanahay meesha haddana waxaan ku faraxsanahay in ay joogaan dad dhalinyaraa dalkan wuxuu u baahan yahay dhalinyaro dalkan wuxuu u baahan yahay dhalinyaro wax u qabato dhalinyaro wax ka qabsato ka shaqaysato waxa aad baratay dadkaaga iyo dalkaaga ugu anfac oo aragtay hadda ajaanibta dalka joogo oo cadaanka ah ee dalka joogo wallaahi lacadeyn isbitaal alaad isbitaalkaa tag nin dhakhtarkan lafac ama da'diisa lafac dalka soomaaliya kama shaqeeyo haddii uu ka shaqeyna baraadka u jooga wax sacdaa fiican u tahay soomaalidu waxay jecel yihiin white colork maray midabka qofka cad way jecel yihiin ajnabiga way jecel yihiin ninka ajnabiga ah ee 20 jirka hadoo inta joogo baraatika u jooga haddii xagga u duqo da'no kana beeshin waay go to the somalia le انت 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 انت
warkaan qadata daawada ku sii kuma caafimaadis ilaa kala xariira ha waxaan arkay dad kale oo lambar meesha qof shakhsiyan lambarkiisa leeyahay inta soo qoreen iyo xaliin inuu saaxib baa fuu soo caawiyo waxa sharaf iyo sumcad idin ma aha sumcad iyo sharaf tooray idin kaga dhamaatay hadda ha iska sii gelin oo is caawineen oo is caawin baa fuu ha ku qaraabneen oo is caawin baa fuu wixii raba inay soo caawiyaan abaha la xariiraano saasa idin leena dhamaantii marka hadii kale anaga waxa filan ha marka lambar inaad ku soo qorto meesha nina shar dhibaataysa hadan lambar kale oo qof kale leeyahay inaad ku soo qorto oo aadhaada ibluuq aan soo caabiyo waxaas nolol iyo sumcad iyo sharaf idima ahan dhammaantiin ala idin jecelnahay walaalaa qalbiga wanaagsan ee ducada aweys ku soo duceeyo ducadan ilaahay waa aqbale ugu dambeyn aweys meel wanaagsan nambarada ay kaga muuqdo shaashada ay kaga muuqdo nambarka ugu horeeya xanuunta cajma raxma inta waa dib raxma nambar kale ku xigana waxaa waaye nambarka isbitaalka uu leeyahay waa minna isbitaalku waaye minna ruuxa waaye xarunta hadii barbaren madax ka haysto hadii aad isku mugsan tahay hadii neerfadi laga hayo hadda ani daanisa ii tahay ruux xalay madaxa intaan run waqfic waa ka xanuunsanaadaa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 a
فضلا كفى لي سؤال ترى سؤال ماريا رحمة دكتور عبد الله يا أحمد أزهري وإمالة وحوى عرفت على مش على ذاك الدالو اللي برا طبعا الدالو مش يا ردي سألت هاي استغني عن إيش اللي برا رحمة لا تبغى تنعي سؤال بس لو غيرش كوانا صار سؤال لعب وبركيه وابقول لك أنت هالفن مركا وحوى مش على إمالة ما موين يبقياش عوا ميرفع مرح بيجرو حالته انت هاي ولا انا وقف